urur siyaasadeed ka horseeday ayaa maanta barxadda weyn ee garoonka Hargeysa Stadium ku soo bandhigay madax taabashada 1000 qof ee looga baahan yahay urur siyaasadeedkaasi waxaana goobjoog ka ah madaxda guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta ee Soomaaliland xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada madaxda iyo mas-uuliyiinta urur siyaasadeed ka horseed oo uu hoggaaminayay guddoomiyaha ururkaasi Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo taageerayaasha urur siyaasadeed ka horseed oo gaadhay 5000 qof kuwaasoo guddidu midhmidh u tiriyeen intaasi kadib guddoomiyaha urur siyaasadeed ka horseed Cabdillaahi Xuseen Iimaan Darawal iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac Rambo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada iyo mid ka mid ah mas-uuliyiinta u sarreysa urur siyaasadeedkaasi ayaa taageerayaasha urur siyaasadeed ka horseed kala hadlay goobtaasi fagaaraha ah mujaahid cabdillaahi baa idinla hadlayaa uu idin mahadcelinayaa si fiican u dhegaysta xaaji cabdillaahi xuseen iimaan darawal siyaasha horseed aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cududtiiniina waa muujiseen waa imus muujiseen hawshii laynooga baahnaana waa dhammayseen aad iyo aad baa idinku mahadnaqayaa waxaa idiin sheegayaa hawshii weli weli fere kama hodnaa hawsha culayskeedu way noo dambaysaa nin walowbaa u diyaar garow ilaahayna waxaan ka barayaa inuu nuu guuleeyo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu cududiina waa muujiseen camalkiiniina waa tusteen guushiina waynu gaadhay arrintaas maanta halkaasay inaga dhammaatay hawshii weyneed baa inoo hadhay berberaa inoo hadhay oo burca inoo hadhay ceergaabaa hadhay laascaanood baa hadhay haddii alla ka dhigo sidaasi leeg baa loo dadaalayaa aad baa u mahadsantihiin diyaar garooba guul maxamed cali aadan telefishinka star hargeysa saaxiib maxaa ku dhacay saaxiib internetka ayaa go'ay saaxiibkaygan isticmaalkaygan ku furay waaw wasbiilkiisu fiicay saaxiib wad ka heshay samaa maasha allah saaxiib maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyayaa shuban meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax yani shaaha cabaynu wada la isticmaali karta waad maasantahay waran caradi makaa baad aad iyo aad maasantahay sax waxaad doonto ku daawo